sharaal cabdulaahi cali caanuod oo xalay sirjaraaid qabtay ayaa sheegay in howlgal maanta ka dhacay aaga degmada galhareeri ee gobolka galgalada lagu dilay sodon ka mid a dagaalyahaanada kooxda al-shabaaba afhayeenka ayaa sheegay in howlgallada xoogooda ay ka dhaceen jihada xigta deegaanka wabxo oo al-shabaab ay weli kusugan yihiin balse maanta laga saaray deegaan u dhow deegaanada ceel bacad iyo lix irdood maanta dagaal culus ayaa ka dhacay waxaa khawaariirta lagu weerrayay ilaba afar googood waxaana dhacay dagaal aada culus ayuu yiri afhayeinku afhayeinku ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in dagaal culusuu maanta dhacay sidoo kalena jib xooggan lagu gaarsiiya khawaariirta al-shabaab iyagoo laga xoreeyay deegaanada ceel bacad iyo lix xiridood oo dhammaantood hoostaga geel hariiri afhayiinka wasaaradda difaaca ayaa sheegay in maanta aagga deegaanka webxo uu ka dhacay dagaal culus oo sabay in la dilo in ka badan soddon shabaab a waxaan xaqiijinay in dagaalkii maanta lagu dilay ilaa soddon askari oo khawaariija annaga hal askari ayaa naga shahiiday waxaa khawaariijta laga gubay gaari ay qarax kusoo rareen ciidanka ayaa fasiila dhagartaasi ayuu hadalkiisa kusii diray jaraalcaanadooda janaal axnuut oo faahfaayin ka bixinayo dagaalkii ka dhacay deegaanada u dhow webxo ayaa waxa uu sheegay in soddon khawaariija lagu dilay sidoo kalena la guway gaari ay kusoo buuxiyeen waxyaalaha qarxa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka dowladda oo kaashanayay ciidamada deegaanka ay ku guuleysteen in deegaano badan lagu xoreeya kooxda isagoo uu sheegay in qorshuu yahay in ciidamadu ay saacadaha soo socda gudaha u galaan deegaanka wabxo dhinaca kale afaryeenku wuxuu ku dheeraaday sharaaxaada qorshaha dagaal ee dowladda isagoo sheegay in si taxadar leh oo tartiiba ciidanku ay u soconayaan ilaa ay ka gaaraan deegaanka u dambeeya e ay shabaabtu joogto qorshaha khawaaryuusho waa inay ciidanka dabamareeyaan oo qaraxyo jidadka ku gelyaan anagu markaan aragnay qorshahooda waxaan go-aadayn in ciidankaan la dejin oo geed kasta laga saaro kooxda iyadoo laga fogaanayay dhagartooda ciidanku wuxuu ku socdaa lug jihaad u balaaran ayuu yihi janaal canuud ugu dambeyntii janaal canuud ayaa dadka ku noolahaa gagal hareer iyo ceelguur uou baaqay inay isaga caraan meelaha ay joogaan al-shabaab isagoo tusaaleeyeen nolosha wanaagsanee loo qorsheeyay dadkaasi asaagooda ay al-shabaab ka reebeen afhayeenka oo faahfaayen buuxda ka bixiyey dagaalkii cuslaan ae ka dhacay deegaanada u dhow wabxo ayaa waxa uu sheegay in khawaariij badan halkaasi ay ku nafaayeen oo kor u dhaafay si dameedyo xalkafirxadkoodana haatan ay ku raadjoogaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeeda fayeenka ayaa waxa uu sheegay in haatan howlgallo culus ay ka socdaan deegaanada u dhow ceelbuur iyo galhareedi isagoo uu sheegay in ciidamada ulgay ku socdaan sidoo kalena ayla yimaadeen istaraatiijiya <laughs> dagaal oo lagu xoraynaa khawaariijta goobaha ay kaga suayeen galmudugka <laughs>

oo shabaab badan lagu laayay maxaase ku ogtahay xogtan muqaal kanayaan kula wadaagi doonaa ila soco aynu ku bilownay fayeenka wasaaradda gaashaanniga xukuumada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya jaraal cabdulaahi cali caanood oo xalay sir jaraaid qabtay ayaa sheegay in howlgal maanta ka dhacay aaga degmada galhareeri ee gobolka galgadada lagu dilay sodon kamid a dagaalyahanada kooxda al-shabaab afhayeenka ayaa sheegay in howlgallada xoogooda ay ka dhaceen jihada xigta deegaanka wabxo oo al-shabaab ay weli kusugan yihiin balse maanta laga saaray deegaan u dhow deegaanada ceel bacad iyo lix erdood maanta dagaal culus ayaa ka dhacay waxaa khawaariirta lagu weeray ilaba afar googood waxaana dhacay dagaal aada culus ayuu yihi afhayeenku afhayeenku ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in dagaal culusuu maanta dhacay sidoo kalena jib xooggan lagu gaarsiiyaya khawaariija al-shabaab iyagoo laga xoreeyay deegaanada ceel bacad iyo lix xiridood oo dhammaantood hoostaga geel hareeri afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sheegay in maanta aaga deegaanka wabxo uu ka dhacay dagaal culus oo saabay in la dilo in ka badan soddon shabaab a waxaan xaqiijinayn dagaalkii maanta lagu dilay ilaa soddon askari oo khawaariija annaga hal askari ayaa naga shahiiday waxaa khawaariijta laga gubay gaari ay qarax kusoo rareen ciidanka ayaa fasiilay dhagartaasi ayuu hadalkiisa kusii diray jaraal canuooda jinaal axnuud uu faahfaayin ka bixinayo dagaalkii ka dhacay deegaanada u dhow wabxo ayaa waxa uu sheegay in soddon khawaariija lagu dilay sidoo kalena la gubay gaari ay kusoo buuxiyeen waxyaalaha qarxa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka dowladda oo kaashanayoy ciidamada deegaankaay ku guuleysteen in deegaano badan lagu xoreeya kooxda isagoou sheegay in qorshuu so -so yahay in ciidamadu ay saacadaha soo socda gudaha u galaan deegaanka uga baxoo dhinaca kale afaryeenku wuxuu ku dheeraaday sharaaxaada qorshaha dagaal ee dowladda isagou sheegay in si taxadir leh oo tartiibah ciidanku ay u soconayaan ilaa e ay ka gaaraan deegaanka uu dambeeya ee ay shabaabtu joogto qorshaha khawaaryuusu waa inay ciidanka dabamareeyaan oo qaraxyo jidadka ku geliyaan annagu markaan aragnay qorshahooda waxaan go-aadayn in ciidankaan la dejin oo geed kasta laga saaro kooxda iyadoo laga fogaanayay dhagartooda ciidanku wuxuu ku socdaa lug jihaad u balaaran ayuu yihi janaal canooda ugu dambeyntii janaal canood ayaa dadka ku noolaha gegalhareer iyo ceelguur uu baaqay inay isaga cararaan meelaha ay joogaan al-shabaab isagoo tusaaleeyeyn olosh wanaagsan ee loo qorsheeyay dadkaasi asaagooda ay al-shabaab ka reebeen afhayeenka oo faahfaayeen buuxdo ka bixiyey dagaalkii cuslaan ay ka dhacay deegaanada u dhow wabxo ayaa waxa uu sheegay in khawaariij badan halkaasi ay ku nafaayeen oo kor u dhaafay su dameedyo xalka firxadkoodana haatan ay ku raad joogaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeeda afayeenka ayaa waxa uu sheegay in haatana howlgallo culus ay ka socdaan deegaanada udhow ceelbuuriyo galhareedi isagoo uu sheegay in ciidamadu dhulkay ku socdaan sidoo kalena ayla yimaadeen istaraatiijiya dagaal oo lagu xoray inaa khawaariirta goobaha ay kaga suyayeen galmududka howlgallada ayoa haatan socda waxayna ciidamadu shabaabku ka weerarayaan afarjiyo sida uu sheegay afhayeenka canood isagoo uu tilmaamay inuu u degsan yahay qorshacad oo ku aadan khawaariirta al-shabaab iyo sidii lagu ceribtiri lahaa